ciidamo ka tirsan kuwa milatariga somalilan ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen xalay saddex ka mid a askarta huwanta ee fariisinka ku leh aagga deegaanka guumeys kuwaas soo dhowaan ciidamada milatariga somalilan ay ka qabsadeen fariisintii ugu muhiimsanayd ee ay ka difaacayeen deegaanka kooxahan huwanta ayaa la sheegay haddaa inay fariisin ku leeyihiin gudaha deegaanka guumeys halkaasooy isku dayaan inay ka difaacaan deegaankaas isla markaana ay kaga hortagaan duulahanka somalilan ay danaynayso inay cagta ku marayso kooxahan huwanta ciidamo ko ka tirsan kuwa ah milatariga somalilan ayaa si weyn waxay isugu diyaariyaan inay qaataan go-aano iyo sidoo kale qorshayaal meesha looga saarayo kooxaha huwantah iyo dhaqdhaqaaqyadooda waxaana ciidamada milatariga somalilan ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen saddexdan dhallinyarada ah ee ka tirsan ciidamada huwanta dhallinyaradan waxaa hadda lagu hayaa magaalada oog ee gobolka sool halkaas oo su-aalo kala duwan lagu weydiinayo xoogaha hordhaca ee soo baxaya waxay sheegayaan in saddexdan nin ay wateen saddex qori oo qoryaha fudud ee ak for enka islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ciidamada somalilan saddexdaa nin mid ka mid ah ayaa xirnaa dirayska ciidamada huwanta halkaa labada kalena ay xirnaayeen dharka shacabka iyago oo muujinaya sidaa ay ugu diyaarsan yihiin islamarkaana ay u qaadanayaan go-aano milatari oo ay meesha uga saarayaan wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanka ciidamada milatariga somalilan ayaa waxay sii xoojinayaan dhammaanbaa dhaqdhaqaaqyadooda labada nin ee wata dharka shacabka ayaa la sheegay inay sheegteen inaysan ka tirsanayn ciidamada huwanta balse ay yihiin dadka deegaanka oo lagu amray inay hubka qaataan islamarkaana ay deegaankooda difaacdaan sida ay sheegeen waxa sidoo kale dhinacyadan ay hoosta ka xariiqeen in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si toos ah uga baaraandegi lahaayeen dhammaanba ba qorshayaashooda go'aannadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan iyadoo marba marka ka dambaysa ay si weyn u soo xoojinayaan qorshayaashooda yo howlaha hay, ay tahay in sida weyn ay uga baaraan degaan ciidamadan ka tirsan kuwa milatariga somalilan waxay sidoo kale sheegeen in kooxahan ay ka heleen xogo muhiima iyaga oo loo soo sheegay markii ay ka soo baxayeen deegaanka guumays ciidamada milatariga somalilan iyo saraakiisha hogaaminaysaaba waxay sheegeen in si dhow ay ula socdeen dhaqdhaqaaqyada kooxahan iyo sidoo kale qorshayaashooda saddexdaanin waxaa la sheegay inay ahaayeen saddexnin oo si dhaba uga qeyb qaadanayay waxyaabaha kala duwan ee la xidrhiira ee howlaha saameynaya dhanka marka laga fiidsho ee waa howlaha ciidankooda waxaana la sheegay saddexdaanin inay ahaayeen dhallinyaro sahan ah oo ay soo dirsadeen kooxaha ka cararay xeradoodii ee ku sugan gudaha deegaanka kooxahan ayaa waxay ku qiyilaan gudaha deegaanka iyagoo lacago uga qaata qurba joogta iyo xubnaha hogaamiye kooxaha huwanka oo ay garaadadu ugu horreeyaan iyo ninka firdhiye lagu magacaabo waxaa la sheegay inay soo direen saddexdaanina si ay usoo hndhendheyaan xeryaha ciidanka milatariga somalilan ee duleedka guumays iyo sidoo kale haddii wax dhaqdhaqaaqa uu ka socdo xubno la howlgala sirdoonka somalilan ayaa soo sheegay markaay kasoo baxayeen gudaha deegaanka guumays iyadoo dadka shacabkaa ee deegaanku ay sidha ula shaqaynayaan ciidamada milatariga somalilangsml oo fahansan raggan dhallinyarada ah ee aagga laga soo diray ayaana ku sameeyey weerar dhabagal ah iyagao ugu dambeyn gacanta kusoo dhigay iyaga iyo hubkoodiiba hubkoodii waa laga reebay oo xeryaha ayuu yaalaa balse iyagii ayaa la geeyey magaalada oog halkaas waxaa lagu weydiinayaa su-aalo kala duwan oo muhiima iyadoo si dhab ah ay dhinacyadu u qaadanayaan islamarkaana ay u meelmarinayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo tillaabooyinkooda kala duwan waxaana si weyn ay diiradda u saarayaan in lagu jiro xilligii iyo waqtigii lasoo afjari lahaa howlaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo milatariga somalilan ciidamada milatarigu waxay sidoo kale xaqiijiyeen in saddexdan ninba marka la fiiriyo ninka qabay dharka milatariga iyo sidoo kale rag labada nin ee kale ee shacabka iska dhigayey dhammaantoodba ay ka tirsanaayeen kooxaha huwanta ee maamulka fardhiye waxaana ay dhinacyadu hoosta ka xariiqeen in laba horaan ay tahay inay si dhaba u qaataan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go-aanadooda kala duwanee saamaynta ku leh saraakiisha milatariga somalilan ayaa si weyn waxay u qaadanayaan qorshayaasha iyo sidoo kale go-aanada waxkoolka ee ay tahay inay ka fakaraan si bannaanka loo soo dhigo awoodaha iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee sirdoonka somaalilan hay-adda sirdoonka somalilan ayaa waxay u shaqaynaysaa waayihii lasoo dhaafayba si xawliya kooxaha huwanta ayaana hadda si weyn uga eed sheeganaya taliya bacaalool iyo sidoo kale xubnaha kale ee saraakiisha sirdoonka huwanto waxay garan laayihiin sidaa ay sirdoonka somalilan ula falgelayaan goobaha deegaanada iyo fariisimahooda iyadoo ciidamada milatariga somalilan ay ka warqabaan tallabo kasta oo ay qaadaan kooxaha kala duwan ee huwanta taas oo ka dhigtay in si weyn ay uga naxaan tillaabooyinka ay qaadayaan iyo qorshayaasha kala duwan ay hoosta ka xariiqayaan xaaladahooda ayaa marba marka ka dambeysa waxay ka dhigayaan in lagu jiro xilli iyo wakhti ay tahay in si dhabah ay uga fakaraan qorshayaashooda iyo tillaabo walba oo saameynaysa iyadoo arrimahan ay muujinayaan inay ku jiraan xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhabah ay uga fakari lahaayeen wax walba oo saameyn ku yeelanaya dadka iyo deegaankaba xaaladan ayana ka dhigaysay in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si dhaba u qaadan lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo go-aanadooda kala duwan ciidamada milatariga somalilan waxay hadda joogaan guul la taaban karo iyagoo la wareegay xeryo muhiim ah oo kooxaha huwanta ay ku sugnaayeen huwanta ayaa cabsida ay ka qabaan ciidamada milatariga somalilan awgeed waxaa si dhab ah ay u qaadeen tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo marba marka ka dambaysa ay ku sii xoojinayaan howlaha ciidanka iyo sidoo kale howlgalladooda waxay kaashanayaan ciidanka sirdoonka somalilan oo markaan la soo baxay awoodeeriya iyadoo marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu kor u sii qaadayaan hadbaa tallaabooyinkooda qorshayaashooda iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaalla milatariga iyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ayaana ka dhigaya in markan ay marayaan xilliyo iyo waqtiyo ay tahay in si dhab ah ay mar walba uga fakaraan hadba qorshayaashooda iyo arrimahooda kala duwan ciidanka milatariga somalilan ayaa sidoo kale waxaa u muuqdaa inuu sii xoojinayo dhaqdhaqaaqyadiisa halka kooxaha huwantaa ay hadda bilaabeen cataaw calaacal iyo sidoo kale in marba ay qaadaan tallaabo ay xaaladda ku sii horinayaan kooxaha huwantaa ma jirto awood dambe oo u hartay iyo sidoo kale itaal dambe oo ay filayaan in wax un intay doontaba ha yaraatee ay ka helaan dhinaca maamulka puntland dhuuxa wararka amuraha idinkugu talagalan waa intaasi amaan allah